kulan wacan saaxiibayaal halkani waa Caasim Media ku soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso cusub. Qisada aan idiin wada maanta ayaa waxaa loogu magac daray maxaa lagu maagay Maxamuud. Balse daawada intaan ugu galin qisadeena, fadlan muuqaalka like saar haddii aad channelka cusub tahayna nagu soo biir oo subscribe taabo. Furo gambalelka si aad u hesho muuqaaladeena isla markaa aynu soo gelino. Haatan ku soo dhawow qaybta koowaad ee qisada. Xaaji Maxamuud waa ganacsade weyn wuxuuna ahaa nin Ilaahay hanti siiyay. Wuxuu lahaa xaas iyo 3 caruur ah. Nolol farxad leh ayayna ku wada noolaayeen. Inta badan wuxuu ahaa mid waqti la qaata caruurtiisa. Muddo kadib ayuu go'aansaday in uu xaas labaad guursado. Wayna u suurta gashay. Wuxuuna guursaday gabar kala dhexeeyay ganacsi oo iyada ahayd dadka safarka alaabaha u qaado. Magaalada ayuu guri ka dejiyay, shaqadii ayuuna ka joojiyay. Sidii dumarka lagu yaqaanay waxaa maseertay xaaskii weyneed. Waxay soo weerartay gabadhii waxa ayna u geysatay dhaawacyo waxa ka qabtay dadkii xaafadda. Waxay xaaladda sidaasi ahaataba dhowr jeer ayaa la soo weeraray xaaskii yareed. Wax walba uu sameeyay xaajiga xaaskiisa. Xaaji Malyuuna way ku qaboobi weysay oo waxa isugu darsamay walac iyo maseer. Ugu dambeyn waxa la furay minyaradii oo iyada xataa aanan la ogeyn markaasi balse walac ah. Waxay rabtay inay u safarto magaalada ay reerkooda deganaayeen balse xaajiga ayaa u sheegay inay iska joogto inta ay ka dhalayso. Wayna ka aqbashay. Waqtigu wuxuu isgurub Xaaji Malyuuna fool ayaa qabatay nasiib wanaagsan nabad ah ayayna ku dhashay. Muddo kadib waxa xilligii dhalmada gaartay minyaradii. Ilmo nabad qaba ayayna dhashay. Nasiib darrose muddo yar kadib tii Allah ayaa u timid oo waa ay dhimatay. Wiilkii hooyadiis dhimatay ee Maxamuud ahaa ayaa nasiibkiisu noqday in loo geeyo Xaaji Malyuuna si ay u wada nuujiso labada ilmo maadaama ay iyaduna markaasi umul ahayd. Xaajiyada naceebkii ay u qabtay Maxamuud hooyadiis oo dhimatay kama uusan bixin oo niyadeedii ayay ku taagnayd. Mar alaali iyo markii wiilkii loo keenay loona sheegay inay nuujiso ayay shib iska tiri. Xaajiyada waxaa qalbigeeda aad u qabsaday shaydaan oo wiilkii yarka ahaa ugu dhigay hooyadiis oo guriga dib ugu soo laabatay. Way ku dul fikirtaa mar waxay dhigtaa dhulka labadeeda lugood dhexdooda ayuu yaalaa oo waa ay ku dul fikirtaa. Markii dambe lugteeda ayay xabadka ka saartay ilaa uu cunugii yaray nafta ay ku dhagtay. Kor ayay u soo qaaday mise wax dhaqaaq ah ma lahan. Nasiib wanaag waxaa durbaba soo galay Xaaji Maxamuud wuxuuna ula cararay isbitaal. Daaweyn kadib Xaaji Maxamuud waxaa loo sheegay in uusan dhib weyn qabin, kaliya uu naqas ku xirmay. Cid ogeed ma jirin waxa ay xaajiyada wiilka ku sameysay. Markii Maxamuud yara laga soo saaray isbitaalkii aabihiis sidii uu u sii waday waxa uu u geeyay gabadha qura ee la dhalatay ee walaashiisa ah oo iyada markaasi wax caruur ah u joogin. Xaajigu wuxuu dib ugu soo laabtay gurigiisa isagoo u murugsan kana yaabana waxa wiilka lagu sameeyay. Xaajiyadana way garatay in wiilka lala garmaray balse iyadu way ku faraxsaneed inuusan gurigeeda dib ugu soo laaban. Xaaji Maxamed markuu shaqada ka yimaado wuxuu soo mari jiray wiilka yarka ah waqti ayuuna la soo qaadan jiray. Xaajiyadana waxay wiilka u sii qaaday naceeb iyadoo u fasiratay in afarteeda caruur laga jecel yahay wiilkaas. Maxamuud yara wuxuu ku jiraa waqti aad u fiican eedadiis ayuu hooyo u yaqaanaa. Waxa ay siisay jecel aad u weyn waa wiilka kaliya ay ifka ku haysato. Wuxuu helay jecel daryeel kulkulin iyo eedo aanan ogoleen inuu saacad ka maqnaado. Maalinta Jimcaha xaajiga iyo 5tiisa caruur waxay raacaan gaari magaalada ayuu ku soo wareejiyaa meelaha caruurta lagu ciyaarsiiyo. Balse 4 caruur ee isku bahda ah labada waaweyn hooyadood ayaa naceeb ku soo abuurtay ay u qabaan wiilka walaalkooda ee Maxamuud. Dhanka kale Maxamuud waxa uu ku nool yahay guri aanan caruur joogin. Wuxuuna aad ugu faraxsan yahay caruurta uu la joogay iyo waxyaabaha macmacaanka ah ee loo gadayo. Maalinta la kaxeynayo wuxuu dareemaa farxad dheeri ah. Wuxuu waqtiga sidaasi ahaadaba Xaaji Malyuuna waxay diiday in caruurteeda la kaxeeyo ayadoo aanan rabin la kulanka ay la kulmayaan wiilkaasi iyo waqtiga ay la soo qaadanayaan. Muddo kadib waxaa xanuun qabtay eedo Aamina oo ah eedadii Maxamed haysay. Maalinba maalinta ka dambaysa xanuunkeedu wuu sii kordhayaa. Waxay gaartay in sariirta ay korto. Waxaa loo soo qabtay gabar u shaqaysay iyadii wiilkeedaba nadaafadoodana ka shaqaysa. Waqti dheer kadibna eedo Aamina alxamdulillah way soo fiicnaatay. Eedo Aamina waxay ka walwashay wiilkeeda yarka ah siduu isku bedelay iyo sida uusan u haysanin daryeelkii ay u sameyn jirtay. Dhabta ayay saartay waxaa ka soo daatay ilmo kulal iyadoo leh talow haddaan dhinto maxaa ku dambeyn doono. Waxay u dhunkatay si aan caadi ahayn oo waxaad moodaa jaceylka ay u qabto mid ka badan in uu ku soo kordhay. Maalintaasi oo dhan wiilkeeda ayay farxad la qaadanaysay. Muddo kadib wixii la joogaba waxaa la soo doontay eedo Aamina oo waxaa soo doontay nin qurba joog ah. Xaaji Maxamedna wuu aqbalay meher iyo aroos kadib way safartay eedo Aamina iyada oo aad ugu xun ka tagista ay ka tagayso wiilkeeda Maxamuud. La soco qaybta xigta hadduu Rabbi dhaho daawad ha iloonin inaad muuqaalkani laag dhahdo haddii aad channelka cusub tahay nagu soo biir oo subscribe taabo. Furo gambalelka si aad u hesho muuqaaladeen isla markaa aynu soo gelino. Tan intaan ku kulmayna qaybta xigta ee qisada nabadgelyo.